KNN. Habeen wanaagsan dhamaan tiimba ku soo dhawaada warka habeen ee idaacadda kulmiye qodobada caawa aan idin hayno waxa ka mid ah ciidamada amaanka oo soo gabagabeeyay weerar qaatay in ka badan 20 saac oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaala wadada Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho in ka badan 100 qof oo dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray qarax iyo weerar ka dhacay gobolkan Banaadir ee ra'iisul wasaaraha oo booqday isbitaalada dowladda Soomaaliya oo faafayn ka bixisay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Hiiraan wasiirka badroolka Soomaaliya oo sheegay in marka la soo bandhigi doonaan sahmin laga sameeyay shidaalka Soomaaliya Puntland oo sheegtay inay wax ka qaban doonto ganacsata la sheegay inay canshuur siiyaan Al-Shabaab iyo Daacish iyo Pakistan oo Hindiya ku wareejinaysa duuliyihii dhawaan ay ka qabteen markala ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka la habeen wanaagsan waa jimco taariikhdu ay ku beegan tahay 1 bisha 3aad Maarso sanada 2019 ka warkaasi oo fidsan caa waxaa la diyaaray Axmed Maxamed Ibrahim maasanad Maxamed Cali Maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim dhageysal ku soo dhabaada warkaasi oo dhana ciidamada ammaanka ayaa soo gabagabeeyay weerar qaatay in ka badan 20 saac oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaala wadada Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho sidoo kale in ka badan 100 qof ayaa dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray qarax iyo weerar ka dhacay gobolka Banaadir iyadoo dhanka kale Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr oo isbitaalada ku booqday dadka waxyeelada ay soo gaareen warbixintan waxaynu hayaa wariyaha Maxamed Cali Maxamed dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar toos iyo qaraxyo gunaanadkoodu u qaatay in ka badan 20 saac waxay ku qaadeen dhismayaal ku yaala wadada Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho xalay 8 fiidnimo oo ay weheliso dhowr daqiiqo ayaa gaari walxa qaraxa laga soo buuxiyay waxaa lagu qarxiyay bartamaha wadada Maka Al-Mukarrama gaar ahaan ay gaarka maqaaxida la yiraahdo Hilaac UK hoteelada Wardheere iyo Maka Al-Mukarrama oo dhamaantood kaabiga isku haya qaraxa kadib xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay dhismayaal ganacsi oo ku yaala wadadaasi waxaana toogasho ay ku bilaabeen dadkii halkaasii ku sugnaa waqtiga qaraxa uu dhacay wadadu waxay ahayd mid mashquul ah ciidamada amaanka ayaa goor dambe oo maanta ay u suura gashay inay gudaha u galaan guryo dhowr ah oo ay ka dhex dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaana lagu soo waramayaa in gabi ahaan la soo gabagabeeyay weerarka warar dheeraad ah ayaana ka soo baxaya dhimashada dhaawac ka dhashay qaraxyada iyo weerarka ka dhacay wadada Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho inta badan dhimashada iyo dhaawaca waxaa sababay qaraxa oo joogtiisa xalay si aad looga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir inkastoo toogasho ay jirtay weli madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si faahfaahsan kagama aysan hadlin qasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka ka dhacay Muqdisho laakiin warar ay heshay warbaahinta kulmiye ayaa sheegaya in dhimashadu ay kor u dhaafayaan 3 qof halka dhaawacna lagu sheegay inay ka badan yihiin 18 qof Farxaan Maxamed Xuseen waa wariye ka tirsan idaacadda kulmiye tan iyo xalay waxa uu ka soo waramayay halka weerarku ka socday waxaana uu sharxayaa sida weerarkan uu ku bilaawday iyo sida ciidamada amaanka ay ugu suura gashay inay soo gabagabeeyaan weerarkan gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa wuxuu ku qarxay bar Hilaac meel yiraahdo iyo hotel Maka Al-Mukarrama halkaasi oo ah wada aad u mashquul badan iyo goobo ganacsi iyo sidoo kale hotelka Maka Al-Mukarrama iyo bar Hilaac oo ah meelaha inta badan lagu dhiga aroosyada qarxaasi waxa uu dhaliyay khasaare aad u tiro badan dhimashada ayaa waxaa lagu sheegay ku dhawaad ama in ka badan 30 halka dhaawacna la sheegay in uu ka badanyahay 89 maxamedow sidoo kale qaraxa waxaa xigay kadib markuu dhacay koox hubaysan ayaa waxay galeen dhismayaasha qaraxa lagu dhuftay halkaasi oo ay ka dagaalamayeen in ka badan 20 saac qaraxa markuu dhacay ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo aad u tir badan howlgalkan sida loo soo gabagabeeyay aad ayay u adkaatay markii hore waxaa ku jiray howlgalkaasi ciidamo booliis ah oo qaraxa markuu dhacay kadib goobta gaaray ilaa iyo 5 saac duhurnimo waxaa loo wacay ciidamo si gaar u tababaran ciidamada dawladda ka tirsan kuwaasi oo markii dambe la wareegay howlgalka kuna guuleystay 12-kii in ay halkaasi ku soo gabagabeeyeen oo kooxuhu weysnaa ay dilaan wariyaasha iyo dadka halkaasi ku sugnaa muddada weerarku u socday ayaa siyaabo kala duwan u sheegaya tirada xubnaha Shabaabka ee dagaalamaya
qaar ka mid ah wariyaasha ayaa ku sheegaya in xubnaha shabaabka ee dagaalamaya tiradooda ay ahaayeen shan halka kuwa kalena ay tilmaamayaan in afar ay yihiin inkastoo saxaafadda loo diiday in goobta ay tagaan si ay u helaan xogta rasmiga ee jirto ciidamada booliiska soomaaliya ayaa howlgalka qayb ka ahaa waxaana dad badan ay kasoo badbaadiyeen goobo ganacsi iyo guryo ku yaalay agagaarka wadada maka almukarama ee magaalada muqdisho welina waxaa suuragal ah in dad dhinta iyo kuwo dhaawac ah ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay daahir maxamuud geelle waa wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya shir jaraa'id maanta uu qabtay waxa uu ku sharxayaa sababta weerarku u dheeraaday runtii waxaan rabaa xog muhiim ah dadka soomaalida meel kastay joogaan in lala wadaago waxaa suuragal ahayd in muddo intaan aad iyo aad uga kooban lagu soo afjaro arrinkaas laakiin sidii lagu yaqiinaba waxay gaashaan bani aadam ka dhigteen dad soomaaliyeed oo waxba galabsan waxaan hubaa inaad muuqaalo badan oo aada la wadaagi kartaan ay jiri doonaan dadka daawadayaashiina muuqaaladaas oo muujinayo dhallinyaro soomaaliyeed oo saraakiil ah oo soo badbaadinayo duqeyti soomaaliyeed oo nimankaasi dabxirka ay u isticmaaleen ay soo fulinayeen sibiliyanka faraha badan ama dadka madaniga ah oo aan ciidanka ahayn oo meesha ay gaashaanka ka dhigteen soo badbaadintooda ayaa xaaladda dheeraysay wadada maka almukarama ayaa ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada muqdisho waxaana ku yaala goobo ganacsi hoteelo iyo maqaayado ay ku caawiyaan dhalinta waa kana mar kale farxaan maxamed xuseen oo sharxaya siday u burbureen dhismayaashii wadadaasi ku yaalay wadada maka almukarama gaar ahaan halka uu qaraxa ka dhacay ayaa markii hore waxay ahayd dhismooyin aada u qurxun ayaa ku yaalay haddana markaad aragtid waxaad ku muuqanaya in halkanba weli aan la dhisin marka burbur xoog ayaa gaaray dhismayaashii goobihii ganacsi iyo hoteelladii goobta kaag dhowaa marka xilligii hore qarax intuusan dhicin ka hor maka almukarama ama halka uu qarax ka dhacay sida ahayd iyo maanta sida ay tahay waxay tahay laba kala duwan marka maxamedow qaraxa ayaa ahaa qarax aada u xoogan guud ahaanba waxa uu galaa ama burbur xoogan uu ku reebay dhismayaashii kaag dhowaa halka uu qaraxa ka dhacay dhammaan maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya dowladaha kenya qatar iyo wadamo kale ayaa si iskumida u cambaareeyay qaraxyadii weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada caasimada u ah soomaaliya ee muqdisho mahadsaned maxamed cali maxamed dhegeystayaal warar imanka soo baxaya waxa uu sheegayaa in dhimashada uu ka badan yahay ilaa iyo 40 ruux halka dhaawacana uu ka badan yahay sidoo kale 80 ruux sidoo kale waxaa jira laleeyahay dad guryihii dumay ay weli ku dhex jiraan oo meydadka aanan weli laga soo saarin markana haddaynu fiirino wararka qaraxa ayaan ku guda jirnaaye xasan cali kheyr ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa iminkadan lagu sheegay inuu booqday isbitaalada qaar ee magaalada muqdisho kuwaasoo ay yaalaan dadkii waxyeelada kasoo gaaray qaraxii xalay ka dhacay magaalada muqdisho dadkii qaar ee isbitaalada yaala ayaa lagu sheegay inay aada u daryihiin kuwaasoo u baahan baxnaan xoogan saraakiisha caafimaadka ayaa weli baadigoobaya dhiigaga qaar ee ay u baahan yihiin bukaanada jiifa isbitaalada magaalada muqdisho ku yaala qaar ka mid ahi markaana gobolka hiiraan dowladda soomaaliya ayaa shaacisay in howlgalo qorshaysan oo laga fuliyo goob lagu tilmaamay in 37 kilomitir dhanka bari ay ka xigto magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan in lagu dilay 26 ruux oo ka tirsan al-shabaab howlgalkan ayaa lagu sheegay inay fuliyeen ciidamada dowladda soomaaliya iyo saaxiibadooda kuwaasi oo beegsaday sida hadalka loo dhigay xarun ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha al-shabaab deegaanada howlgalka laga fuliyay ayaa lagu sheegay inay kalayihiin tasowle cellahele iyo weliba galxumar kuwaasi oo ay ku sugnaayeen al-shabaab sida hadalka loo dhigay dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale ciidamada dowladda soomaaliya iyo saaxiibadooda weerar ay ku dileen dagaalamayaal iyo saraakiilta sare oo ka tirsan al-shabaab kuwaasi oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolada dalkeena soomaaliya markaana puntland ayaa sheegtay in ay wax ka qaban doonto ganacsato la sheegay in ay canshuur siiyaan al-shabaab iyo weliba daacish shamis xasan haaruun ayaa warka faahfaahintiisa inoo haysa wasiirka amniga maamulka puntland cabdisamed maxamed gallan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha kaga aadan dagaalamayaasha al-shabaab iyo daacish waxa uu sheegay wasiirka in inta xilka uu isagu hayo uu al-shabaab iyo daacishba ka saari doono deegaanada ka tirsan gobolka bari ee ay kaga sugan yihiin sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay shakhsiyaadka al-shabaab iyo daacish lacagaha siiya oo uu ula jeedo ganacsatada ku sugan magaalada boosaaso waxaana wacad ku maray in tallaabo adag uu ka qaadi doono wasiir gallan ayaa sheegay in dhibaatooyinka amni darro ee ka dhaca puntland ay sabab u yihiin dagaalamayaasha al-shabaab iyo daacish ee ku dhumaaleysanaya buuralida galgala ee gobolka bari waa sida uu hadalka u dhigay kooxaha argagixisada daacish iyo al-shabaab soomaaliya iyo caalamka meelaha kale joogaanba waxa ay ku qasbaan dadka ay markaa la nool yihiin in ay si qasab ah ay uga qaadaan dhaqaale
isla markaa si qasab ah ay u dagaal geliyaan xog uga helaan Puntland de mar haday joogan waxay la mid tahay deegaanada kale ay joogan sida ay ula dhaqmaan ka wasaarad ahaan waxa soo dhan waxaan rabnaa inaan xog dhameystiran helo arintaas horta ma jirta oo wax jira ma tahay in ay jiraan shakhsiyaad ganacsata ah oo reer Puntland oo dhaqaale ama raalli iyagoo ku ama iyagoo aan raalli ku ahayn ay argagixisada siiyaan horta ma jirta oo aynaanu dul istaagno hubinno hadday soo baxdo inay jirto maxaanu ku wajahaynaa iyo qaabkee baanu ula dhaqmaynaa ciqaab noocayay marayaan iyadana waxay iman doontaa oo ay ku iman doontaa istaraatiijiyadda aanu rabno amniga guud gaar ahaan amniga aanu argagixisada istaraatiijiyadda siyaasadeedan ku wajihi doono argagixisada ku iman doontaa haddii la tuunsanaa inay jirto ganacsato haddii la tuunsanaa inay jiraan kambaniyo hadday jiraan shakhsiyaad ama raallaha ka noqdeen ama iyaysan raalli ka noqon argagixisada gacansaarla leh oo dhaqaale ku bixiya ama fan ku bixiya howlaha argagixisadu ay wadaan waxay iman doontaa baaritaan kadib markaasaan qorshaha iyo siyaasadda aan ugu talagalay inaan ku wajahno hadalkan wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa waxaa ku soo beegmayaa xilli Al-Shabaab iyo Daacish ay ku xoogan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari halkaas oo dhowr jeer hore ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish Wasiirka Batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in marka la soo bandhigi doonaan sahminta lagu sameeyay shidaalka Soomaaliya Abdirashid Maxamed Axmed wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhawaan ay doonayaan in mar kale indhaha caalamka ay tusaan macluumaadka laga ururiyay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ay saamaynta shidaalka laga sameeyay magaalooyinka Istanbul iyo Istanbul ee dalalka Turkiga iyo Mareykanka ay qorsheynayaan in shirkadaha caalamka ee shidaalka ka shaqeeya ay ku tusaan macluumaadka laga ururiyay saamaynta shidaalka Soomaaliya shirka London kadib inta wuxuu ku daray hadalkiisa wasiirku in xeebaha ku teetan Soomaaliland iyo Puntland ay saamin shidaal ka sameyn doonaan sanadkan gudihiisa si shacabka Soomaaliyeed ay ugu baahi baxaan kheyraadka dalkooda talabayn xiga waxa weeye in meelo kale aan ku soo bandhignay lafteeda oo caan ku ah adduunka sida markii la rabo in macluumaad la soo bandhigayo hal meel kaliya lagu soo bandhigo saddex jeer oo isxigtaa inta badan loo sameeyaa marka koowaad waxaan dooranay London sababa u dooranaa jirtay taargadeennu ahayd aan ku bandhigno macluumaadkeena maadaama jaaliyadda soomaaliyeed adduunka ugu badan ay degan tahay laba jeer kale noo dhiman oo isleenahay Istanbul ama meel kale ku qabta mar kalena waxaan leenahay magaalo caan ku ah shidaalka adduunka oo loo yaqaan Houston oo Mareykanka ku taal inaan ku qabanno shirkadihii waaweynaana kulligood saldhigooda uu yahay taasna waxaan u yeelaynaa inaan weli soo jeedashadii aan wado haddii ay jirto danayn shirkada waaweyn oo caalami ah oo capacity leh oo ka bixi kara inay maalgashadaan Soomaaliya waxaan sharciyina uu noo dhammaado waxaan isleenahay ama markaas kadib aad tenderkii ama bidkii lagu soo dalban lahaa Soomaaliya shidaalkeeda aad furtaan maalmaha aan qabanay waa maalmo oo trial ama tijaabo ah hadday sharcigu noo gudbo maalmahaasna ay noo fulaan qiyaasteenna waxa waaye targetkeena waa in January 2020-ka aan heshiis ugu horreeya shidaalka aan ummadda Soomaaliyeed u sheexi karno hadii la ilaahay badda Soomaaliyeed inta la sahmiyey intan la sahminin intan la sahminina badan hadda inta la sahmiyey oo macluumaadka laga hayo waa dhul marka loo fiirsho kala bar xataa magaalaysa isleeyahay waxaa noo dhiman baaxeedta ugu dheero Soomaaliya oo Puntland iyo Somaliland waana rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inta sanadkan dhammaanin inaan u helno fursad inaan ku samaysano sahanka inta ka dhiman badda Soomaaliya wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa hoosta ka xariiqay dhanka kale in wasaaradda dastuurka ay ku hoolantahay in qodob dastuuri ay u beddesho heshiiska dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ay ka gaareen qaybtii kheyraadka dalka kaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay si uusan muran u imaan ayuu yiri mar kale qodob dastuuri ah ayaa jira oo dastuurkana ka tirsan oo qodobka 14-aad oo nusay sheegay in khayraadka wadanka dib looga wada hadli doono heshiiskan siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ay gaareen wuxuu buuxin doonaa qodobkaas wasaaradda dastuurka iyo khubaradeedana waxay ka shaqeynayaan hadda in heshiiskaas ay u rogaan sharci qodob dastuuri looga dhigo baarlamaanka loo horgeeyo loo ansixiyo kadibna ummadda Soomaaliya ku heshiisa wax naga dhiman maanta maleeba rajadeena way buuxdaa boqolkiiba boqol wasiir cabdirashiid maxamed axmed ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka dalbaday shacabka soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dowladooda isla markaana ay iska daayaan marin habaabinta lagu sameynayo sida uu hadalka u dhigay dhegeystayaal warkaafiinimo waxaan kaga imaanayaa shabakada wararka ee kulmiye
dowladda Pakistan ayaa masuuliyiin ka socda dowladda Hindiya ku wareejisay duuliyihii ay dhawaan ka qabteen. Qabashada duuliyahan ayaa timid kadib markii laba maalin ka hor Pakistan ay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ay lahayd dowladda Hindiya. Xiisadda labada dal ayaa sare u sii kacaysay tan iyo 14-kii bishii Febraayo, markaas oo in ka badan 40 askari oo dowladda Hindiya ka tirsan ay ku geeriyoodeen gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir. Ra-iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa ku sheegay danta laga leeyahay sii deynta duuliyaasha duuliyahan ay tahay dejinta xiisadda sii sare kaciso ee u dhexeysa labada dal. Dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa ku muransan lahaanshaha gobolka ay muslimiinta u badan yihiin ee Kashmir tan iyo sanadkii 1947, markaasoo labada dal xoriyadooda ay ka qaateen dowladda Britain. dhegeystayaal warka habeen weyn kaga imaanaya shabakada wararka kulmiya caawa naginta cadda u seega waxay dib ugu heli karaan banta internetkana ku leenaa ee radio kulmiya dotnet. dhegeystayaashiina jooga galkacyo radio hayaan ayay ka heli karaan. dhegeystayaashiina cadaada joogana radio cadaado, dhegeystayaashiina baldweyne joogana radio wadani, halka dhegeystayaashiina mareykanka ku suganna ay ka heliyaan radio kala FM. warkan warka xiga, sidaasi nabadgelyo.